السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أرضي صرف تلسو دوادا ومالين كل وقروف بضن مالين جماعة وحرجينا دمان تنين عاف مادو دقفتان سلم إذا الحمد لله I am back هذا بس داد إيقا براتين مالمان وحان آد حوق أو سارا يا عشر رئينا قعاونا يو speaking مهيمة دا اللغة دا إنجليسي برشادة دانا مركو ووهر ريسو وحان مهيمة لغفك اللغة دا إن أو كوخد ذكرو وإذيك سنكرو حيوينك اللغة دا كعاونا يا أوكي That's good. So, halkan maanta waxaan ugu hayaa marka 10 ciwaankiisu uu yahay 30 daily use of did English sentences. Sodan siyaabood oo erigaas did leeyahay loo adeegsado oo ayda su'aal weydiin ah baan halkan insha Allah isku arki doonaa oo jumla ahaan aan together. So, waxaan soo qaadanay su'aal weydiin oo ah when, what, ba ka soo hadlay saad ula socotaan ardayda ila soo socotay we together so did marka uu horeeyo waa erey past ah oo muujinayo wax la soo dhaafay we together waa the past of do erega do past is the one we together so marka erega did waxaad u adeegsan kartaa marka aad qof aad weydiinayso wax la soo dhaafay we together mid xigto aan rabaa inaan ogaatada ay xaytahay did haddii adeegsato oo ay tahay erega ugu horeeya oo aad adeegsanayso su'aasha qofkaas aad weydiinayso erega xigo waa inuu noqdo erey present ah verbka xiga yani have you together so waa inuu noqon verb past ah because madama did ay u yahay verb past ah then the next verb oo markaas isla markii uu soo raacayo waa inuu noqdo verb present ah so salahan did you see samarkaasid so see is a present verb. So ma dhigi kartid did you saw. Awe tigada qalad ba. So inshallah wa aslar ki doona al-ashar aadi aadu muhim sawaad. Mughalka intaan ugu dagalan inshallah waxaan ku cusanayna no like resan si ay dhiirigelin in lagu noqoto kanaalkan sidoo kale kamid noqdo noo sii sheegaya casharada. Dhammaan intaan ugu soo biirtay soo dhawaada halkan wax badan baad ka faa'iidoontaan hadduu aleedmo. Hagaag jumlada ugu horreysa halkan ku haysan waxay leedahay did you see your teacher yesterday? Did you see your teacher yesterday miyad aragtay macalinkaaga maalinta shalay tahay yeah did you see your teacher yesterday miyad aragtay macalinkaaga maalinta shalay tahay jumlada xigto did you know that I got the job did you know so kaydas was silent did you know that I got the job miyad ogtahay in shaqadi aan helay I got the job yeah miyad ogtahay shaqadi inaan helay Are we together? Jumlada xigto, did you watch the match? Did you watch the match? Okay, miyaad daawatay ciyaarta match waa ciyaaraha la daawado xilli rada match. Jumlada xigto, did you hear the news? Did you hear the news? Miyaad maqashay warbixinta news waa warbixin. Are we together? That's good. Jumlada xigto, did you speak to your boss? Did you speak to your boss? Okay, boss waxa la yiraahdaa qofka ka jaga sareeyo ama qof aad u shaqeyso. So miyaad la hadashay and boss kaaga. Are we together? So speak in aad adeegsatid ama dhihi kartid spoke. Did you spoke? Ma dhihi kartid you say? Did you speak? Erega waa inuu noqdo verb present ah. Yani verb waqti xaadirkaas ka warramayo. Okay, jumlada xigto. Did you see her? Did you see her? Miyaad aragtay? Ayada. Jumlada xigto did you go to the shop did you go to the shop miyad aaday dukaanka jumlada xigto did you play the lottery last night did you play the lottery last night miyad ciyaartay baqtiyaan nasiibka habeenka xalay tahay lottery waa baqtiyaan nasiib okay so did you play the lottery last night miyad ciyaartay baqtiyaan nasiibka حبينك حالي تحيد Are we together? That's good جملة حكتو Did you go to the gym yesterday afternoon? Did you go to the gym yesterday afternoon? مياد at the gym ka and مالنتي شلعي تحيد قلبتي Okay Did you go to the gym? Gym وماشا exercise كي جنوع سيغ لغوصو سمي yesterday afternoon مياد at the gym ka مالنتي شلعي تحيد قلبتي Okay, جملة حكتو Did you enter the competition? Did you enter the competition? مياد كاقب غشي ترتنكا Okay, did you enter the competition? مياد كاقب غشي
tartanka competition waa tartan. Jumladu xigto, did you finish your meal? Did you finish your meal? Ergas you are waa erey tusinaya laxaansho. So miyaad dhamaysay waxaad cunaysay meal waa cunno waxaad cunaysid, okay? Yeah, did you finish your meal? Miyaad dhamaysay cunnadii aad cunaysay. Jumladu xigto, did you write it down? Did you write it down? W is so silent. R ta ku dhaw, R ta ku dhawsa. Did you write it down? Miyaad qortay? So waxaad leksan kartaa jumladan marka qof aad wax u yeelinayso, then you want to confirm qofku wuxuu inuu qoray inuu sa qoray. So you say, did you write it down? Hagaag. Jumladu xigto, did you like it? Did you like it? Miyaad ka heshay? Salahan qof wuxuu kaalay iyo wax inuu kaalay in kala weydiinaysa. Do you like it? Miyaad ka heshay? Jumladu xigto, did you leave the window open? Did you leave the window open? Miyaad ka soo tagtay dariishada oo furan? Did you leave the window open? Miyaad ka soo tagtay dariishada oo furan? Jumladu xigto, did you put the kettle on? Did you put the kettle on? Kettle waxaa layirahda baalkan kirliga wax lagu karkarsado, ama midkan caadiga ah oo biyaha lagu kululaysto marna shaaha lagu karsado, waxaa layirahda kettle. So did you put the kettle on? Kettleka miyaad daartay? Put on means inaa wax aad daartid, waxaa layirahda put on. So did you put the kettle on? Kettleka miyaad daartay? Jumladu xigto, did you switch the light off? Did you switch the light off? Nalka miyaad damisay? Okay, did you switch the light off? Nalka miyaad damisay? Jumladu xigto, did you meet up with your friends? Did you meet up with your friends? Saaxiibada miyaad la kulantay? Yeah, did you meet up with your friends? Saaxiibada miyaad la kulantay? Meet up waxay ka dhigan tahay la kulan. Are you together? Jumladu xigto, did you find what you were looking for? Did you find what you were looking for? Miyaad heshay waxaad raadinaysay? Did you find what you were looking for? Miyaad heshay waxaad raadinaysay? Jumladu xigto, did you read that book? Did you read that book? Miyaad akhrisay buugaas? Did you feed the cat? Did you feed the cat? Bisada miyaad quudisay? Did you feed the cat? Bisada miyaad quudisay? Jumladu xigto, did you make me a cup of tea? Did you make me a cup of tea? Koob shaah miyaad ii soo samaysay? Did you make me a cup of tea? Koob shaah miyaad ii soo samaysay? Jumladu xigto, did you finish your homework? Did you finish your homework? Homework ay miyaad dhamaysay? Homework waa shaqada lagu soo diro iskoolka lagaa soo siiyo si xiliinka xaafadda aad uga soo shaqeyso. Homeworkaaga miyaad dhamaysay? Did you clean your room? Did you clean your room? Qolkaaga miyaad nadiifisay? Did you clean your room? Qolkaaga miyaad nadiifisay? Jumladu xigto, did you get paid? Did you get paid? Paid. Did you get paid? Mushaar miya lagu siiyay? Okay, get paid means to earn a salary. So did you get paid? Qofka waxaad dhihi kartaa marka aad qofkaas aad dhihi rabto mushaar miya lagu siiyay. Are we together? That's good. Jumladu xigto, did you help her? Did you help her? Adiga miyaad caawisay ayada? Did you help her? Miyaad caawisay ayada? Are we together? Yeah, did you help her? Ayada miya caawisay? Jumladu xigto oo ugu dambeyso, did you get your car fixed? Fixed. Did you get your car fixed? Okay, baabuurkaaga miya lagu hagaajiyay? Did you get your car fixed? Okay, baabuurkaaga miya lagu hagaajiyay? So waa su'aalo tiro badan oo ka caawinaya speakingka in aa qofka aad siyaabo kala duwan aad wax u weydiin karto. So waxaa rajeynaya dhammaantood inaad ka wada faa'iidaysateen insha allah. Hala practice garay, hala xifdiyo, insha allah hana la adeegsada. Are we together? Waxaan ka codsanayna muuqaalka noo la garaya, sina shee garaya.
وتكون مسنتين دا وشل مقالكال مقالكال مقال حين تكون مدنو سداسيو نبتقليو.